بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تعالى نمان والسلام يا أولاد المسلمين كامل في ستجو كان عندوني هنا يلو ذاك وحندوني هنا يلو ذاك كان الرير هو إيجي يابيي ويقفت شعيي أي عندوني هنا يرين يلو ذاك كان إن شاء الله بإذن الله الكريم وهو وحي لإذن كيدين كي يابين دونا أنا قلنا إيجي يابيي ورتا waxaan ku salaamayaa dhamaan qalbi saafi ah iyo niyad fiican dhamaan umada muslimiinta ah dhamaan Soomaalida meel kasta ay joogtaan inta ka dib Soomaaliland Soomaaliland liiska yar wuxuu ku saabsan yahay cadaaladda musabbixii iyo beeshii saabaro aad mashiin cid macaayna cadaaladda musabbixii iyo beeshii saabaro sida ay u qaateen wax ayuu soo tusay marka inaan ka fiji doore joogay tukara ku doontay inaan ka daaro dalkoodii ee Soomaaliland wax la yiraahdo jira wana aaminsanahay Soomaaliland inuu wada aaminsanahay waynu ognahay inuu aaminsanahay okay waa Soomaaliland inuu aaminsanahay waa tii Soomaaliland inuu aaminsanahay Soomaaliland inuu aaminsanahay ma qaraa in yar isamreen yar aan sameeyo in yar isamreen waxaan idin tusayaa maanta wax aad la yaabto kii Soomaaliland aaminsan ula yaabo cadaaladda musabbixii iyo beeshii saabarow beesha habar walba beel tolkaya laakiin la yaabo waxaan u leeyahay de waxay qaateen inay wax sii jiraan go uguma tala gelin bay ila musaacid online war walaal waxan min adeer waxan meliyiine dadkan ka badsan laakiin adeer de waxan meliyiine bal naga qurxi bay odon laayeen marka way ku taageereen way qaateen ba bal waxaan idin tusay waxbaan idin tusay beesha habar jacla Cali Gurey baa caay dirigi silay madaxweynaha ina xaashiba soo fadhiistay oo siyaasi weyn oo mujaahid weyna oo soo fadhiistay daacadaha oo yidhi dahab shiil ha dhiganina sida islaama sidii saada Cali Allah Allahu naxariista saada Cali waa wax diidayna rumay de ina xaashiba mujaahid waa siyaasi weyn nin de ka maqnaa maalinta mu jirina oo Saciid oo ganacsadaa ka dambeeyay inay la yidhaahdo dahab shiil ha dhiganina haddaba maanta inagu cid caayimayno laakiin bal tolkeen in shalay tole lahaa abar jeclaa dulmi samaysay abar jeclaa sidan samaysay siilaanya dadki dalkiiba siiyay abar jeclo bal waxay sameeyeen baynu tolkeen eegi oo niyan tusay madaxweynaha sameeyey tolkeen mu odhan tolkeen markaan lahay waa wada dhalan laakiin garaadkooda hadde sidaa gartay inay qaataan waxaa mid kalena waa idin sheegaya dee tolkeen ma qaldano dee cid wax doonaysaaba ma jirto markaan meel badalkii lagaaga bannayn maxaad Soomaaliland ku tirtay maxaad faranta ku joogtaa maxaad ku dhimanaysaa maxaad dadka wax ula qaybsan laaday maxaad Soomaaliyo ilaahiyo ummadiisa iyo dowladiisa oo ictiraafsan yihiin wax ula qaybsan laaday waxaad ii sheegtaa maxaad uga dagaalami laaday haddaad Soomaaliland jeceshaad u soo dhimatay maxaad wax u diidi laaday waxaan kuu sheegayaa Soomaaliland dadka jooga way filan yihiin waana nacasyo waxaana tolka waxbaa laga qabtaa waxbaa loo sheegaa wallaahi berbera ayuu kaliya idiin soo sheegayaa inta xil ay ka hayso beesha madaxweyne musabbix ee weliba uu isagu digreeto ku magacaabay haddii ay tahay wax caadi ah in Soomaaliland wada joogna musabbixina waa madaxweyne xaqa haddii caqligu diidayna misidaati in caqli meydaan lahayn ilaahay baa idinku marna sheegtay war meydaan fikirin meydaan caqli sidaatiin miyaa xanuunsanaysaan waa maxay Soomaaliland noocani waa maxay tukaragan aa ka hadlaysaa waa maxay shirarkan aa ka hadlaysaa waa maxay waxaa ka sheekaynaysaan waa maxay murankan facebook aa kala murmaysaan raggii qadeeyeen waxbaba xitaa koob liina idin ka tegin waa maxay war yaadhahe ma idin sheega ilaahay ha laga boqo halla damiir xumada la iska daayo yaan dalka laynaga dumin yaan cidna lala dagaalamin dadkii kale waxba ma haysataan ay sutada oo
عشورتينا ورصدها سومالي وحبتنا كبيرة وريينا يا حافدين كجش قيست عشورتينا عشورتينا إدينكم ورصدا والواحد مدحوين الله يدعم تشلو رم من دين شيء أنا يا هين ورولا الذي سومالي وحلاقي بصدا سومالي ودم بيس دشي إنك استوى سومالي أدبات وكل عادي صدق سنان وحبتك سيدنا صدق سنان ولين أي لي دس يا سين تا بقدر يسيب وقدر يسيب سومالي أني مدو وانو فراتيلو ميو اندريا سند ميتايو io poi io parlare una cosa politica insomma mio paese saluta a te e nin sahib kay alkayge deliyo italianion lei waxan ka hadlayaa wadankayga igara leh hada warniyo run meedii sheega ma cadi fadhiisan ma qiiraysan cid ma nabci war wax jira ma jiraan wadanka wax alaala iyo wax maanta lagu sii wada jooga ma jiraan warniyo iclaamiya shir dalka xabada kirdina war wax idin ka idin gaar ah قبصرة دي وحبا ما هي سطانة سيداتي مخ إنما دي مايه إنما دي وحنو شقية وحنو حلية وحنو وغطية تلاحية إنما دي مايه اسكول كله دي جاني محاتين ميان ليدين قرصدو والا يدين قوا ما مواطنين بيضان هاي مؤرماتين سيداتي باليش شاقة محاقا كشاقين ايسان ما عيد بايدين صور دلان دونتو يا عوري ايسان او انا عوري دان باد دون ايسان عاي ما هنا ما راس دمرك كعاي تنتان بعد دوني صور رك وحبي قبصدين وين شقيستين في تاني دي ما غلا ضل هي يا قاتي بل قضب كهلا الى هي لي بلين يروي وحب الله يدين ما برنين ميل شغل يدين ما برنين بل قبل كساحل وكليا صور دي يا مر دوي بل اندور نو هي هين يا ميل عيد ايو برنانتي مجرتو عداله در عداله نعلا عب شكويا عبان ما ينم رجعت باتي تلقي مولي و وحب كاشي منو كعاي منو من رجعتها المولى تلقى ورد وحن قضية شمر بميل تجيه نلا وحمان شرعي وقضبان وصاصر قضبدين على كيك شقينا يا حكيك شقينا قضبدين هاي وروح ما يدش شقنا دل يرد كره حتى صور دل يدل يرد العرب يدل يرد السمرون يدل يرد هرتي لما أنت قارد يوب جوبتا شربان إذن كباقة يعني أين كديب إنه في توب باور ديد ما غيحن ديد ما غيحن شير إنه دولة كصور لسانا إنه واحن دولة ماها لما وضع لها دلكي عد قرالة والله شاقي إغنور بالسي بيش أو علوس باقي إنه نيقر حدسو وينو شاقني ولا الكين يولا لدين برمتا إغنور بالسي idin ka idin taala waxa ka daad iska jiifadhiyaysan iyo hadii kale waa dhalaya idin ka dhigiin la xunaya wake up warkaca warkaca get up stand up for your right warkaca haqi nowkaca dhigi nowkaca warkaca nacla gunnimo ku yaal iyo siyaad birre ka dawooyashin ka diideen inuu gobolada waqooyi xaqooda cuno muuso shaan iyo inuu garanayno waxba ahayn haddii uu noocan u dhaqmay oo aanu dalkii dee waa nin raga isagu wallaahi muuse uu nin ragaa tahay anu madaxweyne afka iguma karayay imika wax ka dambeeya neva ama inaa ciraaq u hambalyeeyo ama cid kalebaha ku hambalyeyso dhammaan dhalinyarada reer somalilane wax iga maqashaan waa ilmaxaaraa ninku afkiisa u karo muus madaxweyne muuse ninka afkiisu karaa waa qof falan ama waa qof aabihii jaariyad u geey ama waa qof dan kale ku qaba laakiin dhalinyaroy waxba dalkii aa u dhalateen wax u barateen ku samirteen xaaladaha adag ooyooyinkiin tamaandhada suuqa ay ku iibiyeen cashuurta laydinkaga qaado macalimiinta iyo booliskuna cunayeen idinna hooyadinkiin dhibaatada idinla soo marin aa ogeydeena mustaqbalka iyo cadaaladda ay doonayeen inay idin wax ku taalo dalkii ma taalo dalkii ma taalo dalkii dalkii waxba kuma lihid haddaadabana u lahayn macaaquladan iyo abtiyaashu way iska dulmantayba wax alaaliya wax iyaguba ku hayaan ma jirto marka waxaan idiin sheegayaa somaliland waa taasoo saari mayno ee rag mana dalka ma wada lahayn nin intaynu iska daba fadhiisanay oo nin aynu daba soconay oo qusliyay isaguna ma isaga hambaliyey malaa way wada shaqaynayeenbe macaayna ciraanu ma garanaya maanta doorasho haddaad inaa ciray u jeedo doorasho waddankan ka dhici mayso way ka dhacdo waa lagu boobay oo waad hambalyeysay oo waanu aamusnay
haddaad nin raga oo doorasho dambe la geli karaya ina biixi tahay ina biixi uu xishoon lahaa oo sida muu sameeyeen annagu dhalinyaroy waxaa idiin soo jeedinayaa doorasho dambe oo aan wax ku bixinayay jirin doorasho in ka sugno cidnayay jirin guddoomiye cabdiraxmaan hadduu nin wanaagsan oo yimaalo dal mustamrayay ma mustaqbalkii hoyooyinkii tamaandhada idinku soo koriyeen iyo xaaladaha adag iyo wasaaradda iyo dowlad la-aanta ayaad ka samraysaa xaggaa u shaqo tegaysaan inankii galaaska kula fadhiyey hadduu wax noqday adigu aad waxba noqon weyday adigu dalka meliyay haddaba waad leeday dalkee tasho war ufo afartan inan bay ahayd oo dowladdii geeska africa ugu gacanta ugu awoodda badnayd ugu milatariga badnayd ayay dhagax ku shiiday intay ficilkooda diideen miyaydaan damiir lahayn idin dhallinyarada joogta hargeysa ee carab ee garxajis ee ayuub miyaydaan dhiig lahayn idinku maca dhallinyarada habar jeclo wax allaaliyo wax abti yaalaysaan ma jirto nimankan waa iska taageeraysaan hagbadiina idinka dhammaantay waxba ma ku haysaan dalkii nimankan waa nimankii dahabshiilha dhigan nin odhan jiray waa nimankii anigu waxa weeyaan shaksi baan ahay laakiin siyaasiyiintooda iyo aqoontoodu waa nimanka idaacadaha soo fadhiisan jireen sidii saada cali odhan jireen dahabshiil ha dhiganina hagbadii waa ka baxdeen oo rag ragaatiin oo markiini abaalkii waa guddeen laakiin waxaan nin ragi markuu wax cunayo ragga waxbuu dhiibaa laakiin sidan oo kale weligay maan arag waryaadhaha war rag buu ilaahay idinka dhigaye abtiyaal idinkuna waxaas kagaaga dhaqaaqa maba ag taagnidin oo waan idin ogeyn niyo halkan baaq kaloo nabadeeda baan ka dirayaa tolkay ilmaadeeraday labada dhanba abtiyaashay ilaahay waxaan ka baryayaa colaadda ceelef weyn intaa ilaahay nagagaaga siiyo waxaan idinka codsanayaa tolkay baatiin labadiinuba waa kugu dhimay oo kaa dhimay kii dhintaba waa innaga waxaan ilaahay horti idinka codsanayaa inaan yaabtigii baatiin inaan iyo inaadeerkii baatiin dad walaalaa baatiin dad anna isaaq oo dhan iska xigaatiin in aad colaadda joojisaan ergooyinkaa idin yimi si niyada hadday maca munaafiqiin iskuin diraysaa jirto inaad iska fahantaan intaasaan idinkaga baxayaa intii dhimatay allaha u naxariisto inta idinka kala dhaawacaana ilaahay ha caafiyo colaadda ceelef weyn intaa baaqaasaan u dirayaa waarnimayo mid baan idiin sheegayaa wekab wekab garxajis weyniya arabo wekab maxaa u soo dhimateen idinkaa dhintay niyo aadan shiiniyo dhigaweyne habar walba mujaahid lahayd muuse kimis buu dubi jiray kimis buu dubi jiray kimis kowde marka waan haraaday bismillah warnimayow ilmaadeerayaal walaalayaal nimankaa raggee wax ka dhigay ee abtiyaashaa waxaan wax ka dhigayo abtiyaal iskagaag dhaqaaqa wallah haddaad doontaan qolo kale aan kula boolatiigtaan samaysto haddaad doontaan innagu rag baynoo heshiinaynaayo waxba malo mar baan naga codayseen oo mar baanu idinka codayno idiin xaadhan laabtayadi oo rag baatiin waxna gala waxna gudo laakiin muuse waa nin rago tolkii oo keliya u dee nin rago wiy aniga nin raga imaad aniga madaxweyne imaa baaq aan dirayaa waxa weeye inan kasto irxajisa inan kasta oo araba inan kasta oo reesul maalilan xalaala oo aan jaariyad ahayn amaaan odayaroo jaariyadii dhalin amaan odayaroo jaariyadii wax ku shuban ha soo qore muqaal kasta iyo komanti kasta uu qorayo muuse yuu qorin madaxweyne ma madaxweynuu kuuye ninka inamadiisii wax siiya adiga ku qaday madaxweynuhu kuuye waa maxay ninka caruurtiisii wax siiyey ee adiga ku qadiyey madaxweynuhu ku yahay waa maxay ninka annaga beerta inoo diray cidba sanad isagoon gaadhin dhammaan wixii dalku lahaaba xaafad siiyey ilaahay baa idinku dhaariyay ma shan sanno in madaxweyne sii nidhaana anuu odhan maayo niyo oo waxaa inoo dhaamay inagoo martin madaxweyne nidhaana meel dhibanti waxaan idiin sheegayaa ilaahay insha allahu biidni illaahi kariim insha allahu biidni illaahi kariim ilaahay wuxuu yidhi ma duleeyo ilaa iyo cid isduleysan mooye war wallaahi isaaq oo idinkaa irxajisoo idinkaa isduleeyey carab oo idinkaa isduleeyey samaroon inta munaafiqiinta jaariyadaha sida saydiciyo inta yara jaariyadaha mooyeye
yolu iyi bıraksın. Ayın o mumi zede de sıvıska yarışı da sana yesu var. Oran var ya. Mu yani. Leyip leyip tale. Leyip leyip tale intakale. Mid intakale. Vallahi idinka isduleyin ilahey idinduleyin. War haddad wax ay leenahay ii dhiibto oo tiraa dadka u qaybiyo dalka oo wixii aynu wada lahayn aad kaliya cunto on reerka iyaga siiyo ilaahay ibn kugu dhaariyo ilaahay ibn kugu dhaariyo miyay ku qabataa inaad iska samirto inaad masaajidada ay soo gasho kuma qabato oo soo habaarto laysma habaaran iyo ragin bilaay ka dhigay tasho waxaynu wada leenahay haddad ii dhiibto aniga midida daabkeeda oon garan ku garan waayo tasho miyaad nina hayso nin ma tihid anigo beelo waaweyn baa tihin boola taariikh le baa tihin anigu beel kale ma raacinayo jeegaan jeegaani ma jirta abtiyaashay waa ragaa laga reebo war waxaana laga reebo abtiyaashay ninkanina bixi reerkoodana xumaan uma hayo laakiin waxa waalaya wixii dalku lahaabu wada siiyo ay qaateen war waxyaabaha qaar baa arrintan naga reebin oo tidhaahdaan be naga qurxi leeyahay maydaan odhan anugu idin ma haystay idinka laakiin inankan dabiiliga inankan munaafaqa inankan cuqdada isnaa weligii ee maanta ilaahay yindida daabkeedii u dhiibay iyo inaa ciraha qusliya ee iska hambaliyey bal inaa ciray maxaad u hambaliyeysay waanu ku dooranay cod iyo meel baanu ku gelinay iyo naf adaa helay boqolkiiba boqol cid barnaamijka inanka saxaafigii ka sameeyey baadigooba caddaynaya in inaa cirra helay isna u ogyihin bal maxaad ku codaysaad taraysay adiga laftaada daad codaynayso maxaad naga horiminaysay waad hambaliyeynaysay bee sidii siiraanyo wax muran ku jira oo siddeetan cod u dhexayso haddii lagu khiyaamaynayo macaa siddeetankaa cod ku qaado laakiin wax aan ahayn wax caqligala ayaad xoogeegii codkayagii karaamadayadii iyo sharaftii ummadda reer soomaaliland oo dhan ay kugu aamintay ayaa tidhi dalkan u tuulay dalkaad u tuulay mayna bixiyey nimadu adeerka u yahay inay dalka iyo dadka cunaan reer soomaaliland oo dhammina daawadaan ayaad markaa u tuulay nio ninkaana intaasaaba doorta barasha aniga igu filan waxbana odhan maayo waaye abtibaan waayo wax fara badan maanu isuno waxba anigu muxaafidna kuumeeyey maanta laga bilaabo cabdiraxmaan oo mucaaridna kuumeeyey dhiggaa u sharaf badno dhallinyaradan waxaan u sheegayaa war yaadhahe war ilaahay ma taqaani war wee kaabniyo ilaahay qofna ma duleeyo qofaan isduleyn war jaamacad baad ka baxday hooyaa wax ku tartay habar yuunis baa tahay baad shaqo ku weyday arab baa tahay baad ku weyday samaroon baa tahay qaybta aan jaariyadda inaa odaygeera jaariyadda ahe madaxweyne ku-xigeenka ee guriga ku xidhnaan jiray markuu axmed siinaaye dalka haystay ee iminkana ku xidhan qolkii ee samaroon ugu shaambadeeyey odaygaas iyo ninkaa kale jaariya ee uu jaariyadda u yahay inta yaree samaroonay hedada siiyaan mooye cid kale wax ma haysato dalka hartii oo dhan abtiyaasheen way dulmiyin waarniyo ma ilaahay baa yidhi isaa qo keliya madaxweynaha ka noqday soomaaliland oo dastuurka hallafa sideed qodobay bal beeshii ugu miisaanka weyneed baa shirtay qaladkii oo dhan bay istustay way aragtay way u soo bandhigtay waa laydin ignoor gareeyey maxay waan baa tingar xajisu ignoor oon waxbaba kamu odhanba ignoor wuxuu u yeedhay ina buubaa siduu ilaahay aanu idin lahayn ina buubaa idin lahaa idinka ina buubaa baa idin lahaa mise ilaahay baa idin lahaa ina buubaa waan dhegaystay wareysigiisa waxba noomu sheegay ina buubaa markaanu shaqay buu u yeedhay maa walba u yeedhi jiray neo anigu mid maydin sheegaa mowqif ka garxajisnimo ina buubaa waa nin weynoo ka daacdo ixtiraam baanu hayaa laakiin ninka ku ixtiraamee ku sharfa ixtiraama ee ku sharfa ee ku qiimeeya ee markaad la hadashaa tidhaa walaal sidaad wax u wadaa sax maaha ee ku soo noqo sidii aad wax u wadi lahayd u soo noqda waa nin raga laakiin ninku hadduu badheedho dee waa la tashadaa aynu dee tashanno madaxweynihiin aynu qof kale u aamino asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu chaw tubtikwan